لبن اس قبل ميس لا سعانود انيغا او دولدا وا سومالي لان غوديهدا وخان كاسودا اي حفيسيدي دولدا بربرينيا شعب كريت كهابون غمادايا بلبدا عيد اس وافجينيس اي عدو بان لا دغالميا ديلاد اساق يو هرغيس كدح سوتا بلبدا عيد اس وافجينيس لو باهين هدي اذهان لهيد مسؤول شعب كيسو ستاسا او دارتاي او مامولكي او كاترسانا مغالا ديسي سي آن كالاسا على هاين او دقاين ايو او او براكعيي تدوينيهي مغالا دا دوميي قريهي قوبيهي عافيمادكا ايا مساجد دا ديبا محاد سماين لهيد ممال ايا منصب باد دافسان لهيد تدكيكو دارتاي مساوادو هيلين لهيد توقع مقالة اللاس عانود عبد الرحيم علي إسماعيل لبداس إنو مدورتو أيكو قصبتي سومالي لان حنوكو آنساني بركي سومالي لان أبرا يرداي إنا يسندات كان أطولين أو حسوق دو أو قماد دو ومقالة اللاس عانود يعانو لسيني يدد كدو لسينيين أي بربري سندات كدن علي ليسو ما دام أنو ها مسؤولكو قسر هي دقمدة markaasan go'aansaday in aan tacadiga Soomaaliland ka wado magaalada Lascaanood aan umada soo bandhigo go'aankii duqa magaalada Lascaanood waxa uu dooray maamulka Soomaaliland oo si bahalnimo ah oo joogta ah u duqeynayay cusbitaalka magaalada Lascaanood 6 bisha abuu dagaalku bilowday 9 bisha aanu hadalno maalintii uu bilowday maalintii 3 aanu hadalno 13 markii aanu aragnay si joogta magaaladii loo bamgareynayo isbitaalkeena dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacayso ugu yaraan 5 madfac lagu dhuftey baanu go'aansanay in aanu isbitaalkii tagno dhibaatada soo gaadhay iyo si loo bamgareeyo in aanu caalamku soo bandhigno shacabka Lascaano waxay ku guuleysteen inay magaalada gudaheeda ka saaraan ciidamada Soomaaliland دولد هوسه وحي قيب كتهي دفاع مغالده وحا كودنتي حل دبان توكل محمد جيلي يلو دفاعي سي مغالده هدنا دولد هوسه وحي يسوح القانتي واجبات كي كسارنا بحين تأذيك بلشده مامل كسومالي لان وحا ووليكو هاولين يهي بربورين تلاس عانود بربوركو كما ايكو كليا حمتيدة ددوينها ee waxay sidoo kale duqeynayaan xarumaha dawladda oo dhismahoodu ka horeeyay maamulka Soomaaliland muddo ku dhow 2 bilood oo maamulka Soomaaliland iyo ciidamada Soomaaliland ay weerar ku hayeen magaalada Lascaanood baan isniin maanta oo jimcaha jimcanimada uga faa'iideystay inaad ka shaqeysaan nadaafadii iyo arrimihii degmada sidaad ka warhaysay ama aad indhaha dadku arkayeen gawaarida qashinka iyo ka shaqeyn jiray nadaafada ba ku dhex jiray magaalada shaqaalaha saanu kala dirnay xafiiskii baan u fadhiisnay anagu xafiiskii fadhina ba madfuc ku soo dhaacay xarunta gudaha xafiiska aan fadhiyay wuxuu jirta 5 mitir ama 7 mitir buu ku dhaca gaari ka arkaysan buu ku dhacay xafiisadii buu ku dhacay tirada 4 gaari baa wax gaareen iyo 3 xafiis iyo dhamaan سيرفيسكي ان حروت غودهيدا الهي فيلدغي نافون با كو غوين دغمد لاس عانو وها كا قحي قياستي 200 او كن او قف كوا سو كنو دروفا ادق ددكاس waxay ku sugeen dhurufa aad iyo aad u adag waxay jiifaan bananaada waxay jiifaan dhirta hoosteeda waxa ay jiifaan iskuuladii wixii helayay ee tuulooyinka hoos imaada degmada Lascaanood waxa ay galeen ee ismaamulka ee Itoobiya ee kelka waxa ay galeen Puntland dadkaasi dhibaato aad iyo aad u lixaad leh way ku sugan yihiin hadaan ahay duqii degmada golaha deegaanka xarunta dawladda hoose waxay wax la qabaan dadka reer Lascaanood waxa la qabaan labadii bilood ee ugu dambeeyay laga soo bilaabay 6 February waxa socda duqeyn aan kala joogsi lahayn waxaan aan ugu baaqayaa maanta de waxa la yiri nin qoyani
بيس كما دورو انغو مو سو جوجي حبدا اورن مايو وحان ليه هي هلكاد وخ مرنيسو واد ارغتا ارنتينا هادر دولد نيمو وي خاتغت حتى نانو سيستم كسومالان كميد هين سيدا هادر اي وحو اي وحو سودان دولد نيمو وي خاتغت لبان اس قبان مويس لا سعانود انيغا او دولده وسومالي لان غوديهدا وخان كسودا iy xafiisyada dawladda burburinaya shacabki rayidka haaban gumaadaya balabada cid ay iswaafajinaysa iyo cadaw baan la dagaalamaya dhilada isaaq iyo hargeysa ka dhax socota balabada cid ay iswaafajinaysa loo baahan yahay madam gacan ku haynta magaalada laascaano laga faramarojiyay Soomaaliland dawladda hoose ee magaaladu waxay la shaqeysaa gudiga aya ka talinta iyo golaha dhaqanka ee SSC si loo fuliyo adeegyada bulshada ka waxa shacabku raba soconaya ee dawladnimadu waa shacabka waxaan wax ku maamulayna aanu nidaamka noo socda uu noogu suura galay ee shucuurta shacabka iyo isku tashiga shacabka adeegyada aanu bixinaa waxaanu gacanta ku hayna dhamaan xarimaha dawladda waa shaqeynayaan aragtay buliiski ay shaqeynayaan aragtay maxkamadihi ay shaqeynayaan aragtay dabdemiski ay shaqeynayaan arciyeen asluubti xabsigi ee dawlad hoos ahaan adeeg nadaafadaanu bixina oo aad arkayso maalin walba laga qaadayo nadaafadii ama qashkii magaalada Laascaanood ee amniga baan gacanta ku haynaa maamulayna ee maadaama aanu hay heer degmo ee mas'uuliyadda amniga ee degmadu anaga na saaran tahay sida awgeed waxaanu ku fulinaa adeegyada maadaama aan dakhliina helin ee isku tashiga shacabka iyo contribution ka shacabka wixii ku haray magaalada dagaalka Laascaano waxa uu galay wajigii labaad dadka deegaanka waxay rabaan inay gabi ahaanba deegaamada SSC ka saaraan maamulka Soomaaliland maamulka Soomaaliland dhankiisa diyaar uma aha inuu si nabad ah ku baxo waxaa la saadaalinayaa burbur kale iyo khasaare ba'an laakiin dadka SSC waxa taa kaga culus joogitaanka Soomaaliland